أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي آد نوغو عصوب تهي مع السند كسود وادا واركا قلبنا مي أعلن سيدة ميديا وا قلبنا مي إسنين أقوضبا حساسيا ينو سو سعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسيا سعيداني أو وير علوسك قاضي معارض كاناد ديجي قرشا أي وضان إسلام مركا سينا سيحون أبهد لي ميدوك مشرحين تا معارض كاو إن مدى أهي دافع أيي مدحوين الداني مدحوين هدولة قبلات كبودلان سعيد عبد الله الداني أو قطبت كجيدي أي مناصبت لغو ماموسة يسد أحسن قورة دي كسوري قطي دورة شدي اللفتة قرين أو لغو قطي مقالة دا بايدة باياك هدلي حالة دا دل كي أرمها دورة شوينكا سعيد داني أيام مركة هورة قطبت دي سكو ويري حمناها قولها ميدوغا مشرحين تمعارد كوحونا كو إيدي أي إن أي دونيان إن مركة لدي بلوغو لابتو عرطة أرين تاسي أو كتل مامي إن أي تهي متقطر أحسد أو هدل كوديجي sidoo kale wuxuu ka digay abaabulka ay haatan wadaan mucaaradka ay ku aadan dhismaha golaha sare ee dalka isaga oo sheegay inay ka leeyihiin dana gaar ah waa sidoo hadalka u dhigay kuwa marmar dhahaya nidaamkaani hal la iska daayo oo golayaal hal la sameeyo waa dad raba in ay teendhadii carta dalkana ku celiyaan waana khatar fikirkaasi anigu waan ka digayaa ayuu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani dhinaca kale wuxuu ka hadlay nidaamka federaalka ee sanadihii dambe ka hana qaaday dalka Soomaaliya isaga oo shaaciyay in loo baahan yahay in la xoojiyo isla markaasina ciidamada daraawiishta iyo kuwa booliiska la hoos geeyo militariga sida uu sheegay safarkii hore ee aan imid koonfur galbeed ciidanka oo dhan waxa ay ahaayeen heer federaal si loo dadajiyo nidaamka federaalka Soomaaliya booliiska iyo daraawiishta waxaa la rabaa in ay hoos tagaan dowlad goboleedyada halka militarigana loogu talagalay ilaalinta xuduudaha uu toos u hoos tagayo dowladda dhexe ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani weerarka culus ee uu Dani si tooska ay ugu qaaday saaxiibadiisii mucaaradka oo ay muddo hal ah ku wada jireen marka loo eego siyaasadda iyo doodii laga soo maray doorashada ayaa ku soo aadaya xilli haatan xaalad adag ay wajahayaan midowga musharaxiinta mucaaradka si kastaba horey xubnaha mucaaradka ayaa ugu goodiyay inay qaadacayaan doorashada socota haddii aan la joojin boobka lagu hayo kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya walow aan ilaa iyo hadda dhag jalaq loo siinin dalabkoodii la xiriiray doorashada si kastaba ha ahaatee Saciid Cabdullaahi Dani isqaraabaysi miyuu wadaa iminka miyuu daafacayaa madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mise arrintani dana gaar ah ayuu ka leeyahay hadalka ka soo yeeda Saciid Cabdullaahi Dani ayaa dabarjab weyn ku ah midowga musharaxiinta mucaaradka lamana oga waxa ay ka yeeli doonaan maadaama uu ku tilmaamay rag doonaya in ay gebi ahaanba nidaamka dowladnimada burburiyaan runtii waa ku mahadsan yahay madaxweyne cabdicasiis casuumaaddii iyo martiqaadkii iyo soo dhoweynta diiraneed uu ii sameeyey oo aan galabta ku imid magaaladan caasimadda ku meelgaarka ee koonfur galbeed magaalada Baydhabo oo runtii anigu karroobla ahaan xusuus gaara ii leh oo ah waa magaaladii aan ku calool galay horta waana ku mahadsan tihiin safarkan aan halkan ku imid waa safar kala duwan dana howlo kala duwan ayaan u imid hawsha ugu horeysa waa inaan kala qayb qaato madaxweynaha sanad guuradiisii saddexaad oo uu sida sheegay isagana uu tirsanayo annagana aan la tirinayno arrinta labaad oo halkan aan u imid waa inaan ka wada hadalno dhammaan doorashada dalka doorasho ayuu ku jiraa iyo halka ay noo marayso iyo midda saddexaad oo ah arrinta abaaraha oo ah xaalad aada u taagan inaan madaxweynaha kala tashto magaalooyinka go-doonsan dadka meelaha fog jiro xaaladahooda inaan meel isla dhigno kadibna aan go-aan qadiyadaysan aan ka gaarno hadduu alla subxaanahu watacaala idmo mar labaad waxaa idin leeyahay hambalyo koonfur galbeed munaasabadan sanadkii saddexaad ee madaxweyne cabdicasiis lafta gareen waa idin la joogaa labadan beri hadduu alla subxaanahu watacaala idmo waana mahadsantihiin soo dhoweyntiina wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Thank you.
fadlan hadii aad ka mid tahay taageerayaasha ku xiran warbaahinta calansida media aragtidaada xur ayaa u tahay qodobadan soo socda iminka ka dhiibo midowga musharaxiinta mucaaradka oo la caddeeyey in ay laba u kala jabeen islamarkaasina waxaa dhabarka ka toogtay madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheyre maxayna ila tahay arrintooda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday farmaajo iyo dilaaga qosla fahad yaasin ayaa ciidamadii eritreya qaarkii ka haray ayay dalka dib ugu soo celinayaan 200 oo ugu horreysa dib ayaa loo soo celiyey halka kuwii kalena ay dhowaan keenayaan waxa ayna doonayaan in ay ku caburiyaan shacabka magaalada muqdisho iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee u badan beelweynta hawiye maxayna ila tahay kuraastii horey loo boobay sida kursiga hob 67 dhagarqaba yaasiin fari oo horey ugu guulaystay ayaa guddiga xalinta khilaafaadka gebi ahaanba xalaalayeen islamarkaasina beesha wacaysle gebi ahaanba way ay qaadaceen maxaa laga filan karaa doorashooyinka boobka ahi ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa ummadda soomaalida u qoslaya islamarkaasina doorashada u boobaya dhagarqabe fahad yaasiin farmaajo iyo tiimkiisa fadlan nala joog oo 4 ku soo koob ra'yigaaga adigoo ku bilaabaya calansida media magacaaga iyo halka aad joogtid dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka